asalaamu As calaykum kusoo dhawaada bodkastka namid podcast waa xalqadi labaad iyo bogi labaad bgana maanta soo koobayn waxaa loo yaqaanaa eed mch amaayaa qaatay burcaadyi bgan waxaa qoray dcr spenser johnson waxaana turjumay nasrudiin maxamed bogan waa sheeka ficsion ah ama malaawaal ah sheekadan qoraa waxauu kaga hadlayaa sida qofka noloshiisa uu hormarin karayo ama u bedeli karayo noloshiisa iyonaftiisaasoo koobida buugan waxaanuu kala qaadi doonaa laba qaybood maraheeadaynkaheskalaoodhbrdatna sheekada u gudben waanuqeexna ere heekada inbadan kusoo lalaaban doon oo aaan aaana ereygabucada burcadku waxaauu dhigan yahay sheekada gudaheeda markaanu ku jiro

لكي يكون هناك برعاة أي, اي أبيض أركان هم يهو ولي وحيك دو ديان أرنك داعي متكو ضمتك لأيوكو أيداني أو حماشك داعي هو مرة كقار وحوكو فكرة ساحبا دي سليم في اسكاري وحو سوي ديها برعاة عسو بين هلان ينكره هو وحو سوريستا ساحبا دي سليم في اسكاري أو برعاة عسو بين هلاي أو كرة حسيني وعنو ديس هو وحوكو فكرة بلينو شحطة لحق هذا أو برعاة عسو كره دي.

haw ayaa yihi saaxiibka hemow mararka qaar arrimuhu waa isbeddelaan oo sidoodii hore dib auma soo noqdaan sidaa darteed waxaa muhiima inaynu inoog isbeddela nimaadno oo aynu burcad laaantana haysa aynu ka baxno inu burcad raadsano

راحة دي سلق <applause> برعاية كسي وحاو در اميني وحون كليهين وردي بسوء غلاوة ماشا دي ماشا دي ما اسكي تشوكتين وحاو نا قري وراها ولق نايد حاسا ما يلاحيد هادي آذان باقينين اما آذان عبسنين حالكو السلسدة ايو نقول لها وراها دان آذان ايو اقف فكري وحاو اقا في عانتاي لكن سا عبسدة حد دافكا ايكو دي دينات فرد قاكساي مواناكسنو

haw waxauu xaqiiqsaday inaan saldhig burcaeedka si hal mar burcadka laga qaadin mlmliadhiagoo yarnasanaya ayuuna gidaarkau qoray hubi marar badan inuu burcadku duugoobay an inuusi dhamaanayoama dugoobayo watibadan kadib haw waxa kusoo baxay saldhig burcaeed aad u weyn laakiin wuuniyad jabay marki uu gudaha ugalay e arkaydmrtalareeyna cabsanaa

marka aada ka gudubta cabsida ku haysa ayaad xornimo dareemaysaa how waxa uu dareemay inuu maxbuus u ahaa cabsi balse waxaa xoreeyey dhaqdhaqaaqii uu ku sahminayay goobo cusuboo burcadleh markan waxa uu si dhab ah u sawirtay burcadka noocii uu jeclaa waxauuna derbiga ku qoray mar kasta oo sawirato helidda burcad waxaad helaysaa wadadii aad ku heli lahayd how waxa uu aaminsanaa inuu isbeddelku horseed u yahay xaaladoo sii xumaada

kaygii hore ayaan rabaa yuuna ku yidhahday how waxa uu la laabtidii jabya ama kaag how hadda itaaliyari uma dareemaya sidii uu dareemi jaray waxaana awood ku beertay cabsila-aanta iyo dhadhaaqa cusub ee uu sameynayo how waxa uu dareemayaa inuu wakhti yari ka xigo hilidda burcadkii cusbaa waxaa habboon inaad baadigoob cusub samayso halkii aad iska joogi lahayd adigoo burcadlaaana برجي هراء وحوك فكري شري وحبذني قلده مكرية حتى أنا وحوك فكري أو حبذني مكرية مركي هراء وحوا مسنين برعتكم أي شيء سؤال لي حوا قاعدين ما هو رأي هاي ون الله ما فينا كنا قنايون قافكي عنك حساب تمين مركز ودر بيك قراء إن أضف كرت سيدي هراء كم سي عصب هاو إنك استوون اللي اللي برعاد عصب حتى وح وحوا برتع شر تنين تيو كسر لا waxa uu bedelay hafakrkiisii waxa uuna ogaaday markaaa hafakrkaaga badasho inuu habdhaqankaaga isbedelayo adiga ayay kugu xirantaha inaad aaminto in isbedel uwaxunyaay oinaad burcad cusubbaadgoobto aadisbdela la qabsatob fik gidar u qoray marwalbao ad sawirata helida burcad cusub waxaaad bedelaysaa qaabka aaduraadinysomrawagoaansaa wardonomeel cusubnwligi tgin

markaas ayuu yiri malaha waa dhalinteed aadadagu sawiranayso lakiinwaxa xaqiisaday inuu xaqiiq yaaywamarsbad nif ari u aayudaaian ayaasoo dhaweeyy ikaarina waa u gacan haatiyey calooshooda yaryar ee kuuskuusan ayaad ka dareemysa namudausuayibuaintsaiibadii ka qaaday salaant ayuu llel cunayncd kala duwan bucadbadaaq

nin waxbartooo arday haa tahay hadda ma sii ahaan doontay ardaygaas ay xaalad walba oo aada ku sugan tahay maanta xaalad sii jiraysa maah soomaalida waxay ku mamaadaa sii jirtaay sii ma jirto mar walba isbedelku horta waa kii dhaca laakiin laba midin buu isbadelkaasi noqonayaa midaad adigu dooratay iyo miday nolosho kuu dooratay midkaad adigu dooran lahaydna adiga ayay ku taallaa

oaan horeyba u la socnin haddii kaleoo laakiin aad la socoto waxyaalaha suuqa kusoo biiraya mar waliba hal xirfadkumeekaanaysid ee waad ka diga roganaysaa markaad aragto iyadoo suuqa kasii baxaysa cashirka saddexaad aynu ka baran karaen in waxaa weyaan la qabsa isbedelka oo qoommooda iska dhaaf wii dhacay waa dhaceen ha ku mashquuli

mawduuceena maanta ama boodkastkeena maanta inta ayeynu kusoo gebagabeynanaa intaynu boodkastkan bordcast lamid a anu ku kulmi doono waxaan ninkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo